iyadoo guud ahaan dalka qaranka jamhuuriyadda barakeysan ee somaliland laga dareemayo qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18 May si loo muujiyo jiritaanka qadiyadda qarannimada somaliland ayaa magaalo ganacsiyeedka geeska afrika ee togo jaale laga dareemayaa qabanqaabo ballaadhan islamarkaasina shacabka magaaladaasi ay guud ahaanba calanka astaanta waa qaranka jamhuuriyadda somaliland ay ka luleen goobaha iyo fagaaryaasha waaweyn ee magaaladaasi iyadoo ay shucuurta shacabkana ka muuqato sida ay uga go-an tahay weynaynta u dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18 May islamarkaasina fariin u noqonaysa cadowga qaranka jamhuuriyadda somaliland waxaana ka warbixiyey qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18 May ee magaalada wajaale guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi mursal nuur cismaan ahna guddoomiyaha ku diray qabanqaabada xuska 18 May anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada wajaale ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada 18 May waxaa loo diyaar garoobayaa maalintii qaran ee ay kasoo wareegeen 27 guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo waxa weeyaan bishii barakeysnayd ay naga soo aaday 15 May insha Allahu Ta'ala loo dareeri doono fariintan u diraya waxa weeyii bulshooyinka ku dhaqan shacabiga ku dhaqan degmada Togo Jaale sidii awalba ay cududooda u muujin jireen inay guntiga dhishay isaga dhigaan maalmo kooban bay naga xigta waxaan fariintan u diraya wax weey bulshada kala duwan haday tahay iskaashatada ganacsatada dhalinyarta haweenka intuba inay u diyaar garoobaan maalinta qaran oo ay guntiga dhishay isaga dhigaan ayeen diyaar u nahay hadaba waxa weey shacabiga ku nool degmada Togo Jaale waxaa loo baahan yahay degmooyinkuna way tartamayaan goboladuna way tartamayaan inaynu u diyaar garowno maalinta qaran fariintaas faraya waa taa weeyi ee diyaar garowguna si fiican oo qurux badan ayuu uga socdaa magaalada ganacsiyeedka degmada Togo Jaale aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ganacsatada dhalinyarta haweenka sida isku abaabulayaan waxa weeyi waad ka warhaysaan dowladda taagta daran ee xamar mar walba inay muxuu ahaayey Soomaaliland u bu'ayso waxa weeye ninka maanta haysta adeerkii oo ciidankii Afrika ugu xoogga badnaa wata ayaa duhur cad dhabarka laga jabiyey waxa weeye kana waxa weeye waxaan leenahay war chance saidkii uu adeerkaa geystay dadka ku kicin taasaan ku soo gabagabayn doonaa waxa weeye dadkuna waxa weeye u diyaar garowga waa inay si labaan wayaan la xajiyey Muhiidiin Maxamed Daahir telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada ganacsiyeedka Togo Jaale.